annaga tig wax ladha dhib nagu hayso kun iyo shan boqolbaa sanadkan gudihiisa ka dhacay oo shil burco ururka dowladaha hoose ee dalka holland ee layidhaahdo v n g qaybtiisa horumarinta caalamiga ah ayaa maanta tababar ku saabsan masiibooyinka iyo maamulkooda waxa ay u qabatay hay-adaha dowladda somalilan ee arrintaasi ay khusayso iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka caasimadda hargeysa iyo burco shirkan waxaa ka soo qayb galay meeyarka degmada burco iyo xildhibaano ka socday degmooyinka burco iyo hargeysa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa agaasimaha fulinta ururka dowladaha hoose ee somalilan algasal sarkaal ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimo weexeeda ka socday qaar ka mid a wasaaradaha sida arrimaha gudaha iyo deegaanka iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee somalilan shirkan muddada uu socdo waxaa si hufan laysula qaada dhigi doonaa isla markaasina laga tashan doonaa sidii looga gaashaaman lahaa aafooyinka soo noq noqonaya ee somalilan ka jira iyadoo la raadinayo xal waara iyo iskaashi cilmi ku dhisan ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha mashruuca danwadaag ahna wakiilka guud ee haa-adda v n g mudane cabdiraxmaan yuusuf mashruucan waxaa bailot u ah laba degmo oo ah degmada hargeysa iyo degmada burco degmooyinkaa waxaan doonaynaa in marku mashruucu dhammaado in ay awood u yeeshaan sidai ay u maarayn lahaayeen musiibooyinka inagu soo noq noqonaya prograamkan markaa wuxuu inaga taageeri doonaa in hawlahaasoo dhan ay isku xidhmaan wuxuu socon doonaa muddo shan sama ah oo ka bilaabmaysa sanadkan labada kuniyo koatanka ilaa hanlaaatanka waxaa ku midoobay afar bartiner waa consortium waxaa si wadajira u wada fulinayam u daaddahayn doonaa afar hayadood oo kale ah v n g leirgaraynaysana ama hoggaamineysa hogaaminta maxaan kuu hada guud ahaan programka waxaa kaloo ku jira hayyadda care hayadda free press iyo hayadda media inc prograamku wuxuu ka kooban yahay afar maxsuul in communitygan emaxan ku hada civil societyga lagu tababaro loo sameeyo structurro ay maxaa ku ra wacgelineen kaga hortegayaan disasterkii outcomeka saddexaad wuxuu noqonayaa public authoritieska ama governanceki kaasoo ay dowladaha hoose ee halkan jooga iyo wasaaradaha iyo hay-adaha partnerka ku ah programku ay ka wada shaqeyn doonaan maxsuulka ugu dambeeya waxaa la doonayaa in media iyo laysku soo xidro communitygi iyo dowladda dhexdeedii marka structurka afarta qeybood ka kooban ayuu programka focx ku saari doonaa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha mashruuca kale ee v n gi ka wadda somalilan ee loo yaqaana idl mister cabdi xamud alleel waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabaha mashruucaasi uu kusoo kordhiyay somalilan mashruuca idl wuxuu ka shaqeeyaa saddex bilod district oo ah laascaanood balligubadley iyo sayla halkaa waxay idinka muuqanaysaa in saddexdii xuduudood

in xirfadda shaqaalaha dowladaha hoose la kordhiyo markaa saameyntu waa inay noqoto dad taya leh oo xirfad leh oo wayaalignimo leh in ay kasoo baxaan dowladaha hoose v n g waa ururka dowladaha hoose ee netherland waxaa la aasaasay kun sagaal boqol iyo labiyo tobankii kun sagaal boqol iyo lixiyo sagaashankiina waxaa la aasaasay qeybta internationaalk a muddooyinkii uu dambeeyey shantii sane lasoo dhaafay waxaan si dhow ula shaqaynaynay ururka dowladaha hoose ee somaliland saraakiisha kaleee goobtaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa zakhariya daahir oo ka mid ah saraakiisha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka somalilan zakhariya cabdi muuse oo ah agaasimaha qorshaynta ee hay-adda nartford oo qaabilsan ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka iyo sidoo kale agaasimaha fulinta ururka dowladaha hoose ee somalilan al gasal mudane khaalid xirsi waxaana dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen mashruucani v n g ay hogaaminayso ee loo yaqaano danwadaa kaasi oo lagu maamulayo

bakhaaradii uh, hore injio markaa iyaguna la dayactiray imaka oo hay-adu gacanta ku hayso laba gobol unbaa iminka noo harsan yihiin o wa labadaa gobole bariga waa sool iyo sanaag oo weli aanaanu kaydadkii aanaanu ka samayn waxa kaleanu soo xoojinay gaadiidkii gurmudka lagu samaynayey ee waaweynaa eemarka waxdhacaan gurmud lagu samaynayey waxaan og nahay in masiibo oo dhan ka dhacda magaalooyinkaiyo degmooyinka dee dowladda dhexe kama dhacdo musiibooyinku waa badan yihiinoo dee waxaa ku jiraya debdemiskiiba qeybka oo dabkiibaa qeybka daadadkiibaa qeybka abaarihiibaa qeybka oo olabadan gobol xoogu saameeya intaasoo dhan weyn hadii la iyo qeyba badano kaleo idinku aad ogtihiin ayaa foxka saari doontaa insha allah ugu dambeen waxaa halkaasi ka hadlay injineer aadan mideye oo ku hadlayay magaca meeyarka caasimadda iyo sidoo kale meeyarka magaalada burco cabdirisaq ibraahim cabdi hiro markaynu leenahay disastariska iyo diyaargarowgooda orta annagu way nala nool yihin oo waynala wada nool yihiin maaha wax loo diyaar garoobay o meel fog inaga jira aynau sii diyar garoobeyna maaha waa wax dhaca oo maalin walba aynala joogo aynu u nahay inaynu sida ugu fiican u maanaj karayn karno markaa ay dhacaan inaynu u diyaarhaano w hadday tahay farsamo hadday tahay haydu waxyaabaha y naga caawinayaan aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda v n g iyo dalka hooland ay ka socotoba maalgeliyey innaga dhibka u weyn waxaynagu haya siibooyinkaa dad sameega waxyaabaa ceebtainagua waxaa ka mida inay guri gubtay gaarigii debdemiska meel uu marala yahay in qof daad soo qaaday qaab alla qaab loo badbaadiyo aan la garanayn in gaari daadku qaaday qaab loo looga reebo aan la garanayn iyo inaad soconba karin hadduu roobado wax badan baynaga galaaftaan biyahaas a waxay ugu yareen maareyn kari weyne waxa weeye waar balyeynaan biyo xidaenma samayn ama yeynaan qabsanin be baaluu nabad may nagu dhaafaan innaga caqabado weyn waxay nagu haystaan jeceley mashruucaasi inan ka faa'idaysan doonno haddii uu yahay wacyigelinaya hadi u yahay isku xidh iyo haddi u yahay in laga a laga hortago masiibooyinka dabiiciga balkuwa dad sameega ah marka labaad waa soo dhaweynayna waan ku faraxsanayna burco ka mid nahay emeelaha ay ka fulayaan cabdishakuur dayib maxamed m m t v hargeysa